Solbari ninkaad keentay saymaqabaha dhaar jiirka u sameeyay qarankeenna seediyo cadkaba gooyey dhagartuu samaynayay sacab yow garaacayay yaa cadowga soo raacay tuducan ayaa jawaab u ah Solbari xagaad geysay waxana xasuuq suugaaneed iyo gantaalo ku garaacay abwaan daahagaas kooxda xidigaha geeska abwaanka ayaa sheegay inuu saddex heesood oo daranduur iyo soo wado isaga iyo kooxdiisa dayaxbaan kuwaasi oo soo afjaraaya suugaanta xidigaha geeska xilka doobirta leh kuu dooranee nin ducaysanu boogaha daxsoon daaweeye noqo ayay xidigaha geeskuna ku waaninayaan cabdiraxmaan ciro oo ay u cimaamadeen madaxweynaha somalilan 24 saacadood ee ugu dambeysayna waxa ay soo saareen laba heesood oo kale suugaantan ka soo burqanaysa xidigaha geeska ayaa ah mid ay jumladaynayaan inkasta oo dayaxa iyo xidiguhu ay kala iftiin badan yihiin falaqaynteennana waxa aynu isku barbar dhigaynaa maxay ku kala horeynayaan sidee ayayse u kala baxayaan xidigaha iyo dayaxbaan waa mid ka mida kooxaha ugu waaweyn marka laga yimaado waaberi oo ahayd hormoodka fanka soomaalida haatanna dad badani ay dhegaystaan suugaantii ay ka tageen xidigaha geeska ayaa ka aasaasmay magaalada Hargeysa ee caasimadda Soomaalilan waxana ay ku qabsadeen dhegaha dadka soomaalida muddo kooban iyaga oo qaarad ka qaarad isaga gud maanta se waayaha hoyga fanka wax badan ayaa iska bedelay oo keligood maaha xidiguhu maaha kuwii ay caawimaysay codkooda iyo erayada ay muusiga ku lifaaqeen hase yeeshee arrimaha lagu tartamayo ama si ay ku kala baxayaan kooxuhu waxa kow ka ah fanaaniinta caanka ah ee ku jira xidigaha hoggaaminaya iyo abwaaniinta erayada samaynaya sida loogu kala horeeyo baraha bulshada ee ay u faafayaan heesaha iyo wax soo saarka ay sameeyaan kooxuhu kooxda dayaxbaan ayaa la wareegtay hoggaaminta fanka Soomaalilan sannadihii ugu dambeysay iyadoo soo saartay sannadkan heesihii ugu saameynta badnaa deegaamada soomaalida oo ay ka mid ahayd Malihin Cadow Xamar ka daran xidigaha geeska ayaa habeenkaasi si weyn loo saluugay iyaga oo soo saaray hees kale oo midnimo doon ahayd hase yeeshee ay sarbeeb iyo duulxul ku lifaaqeen taasi oo ay ka qaadeen madaxtooyada Soomaalilan xidigaha geeska ayaa soo gashaday abaal badan qaranimada Soomaalilan waxana ay qaadaan heesaha ugu badan ee qaranka lagu wacyigelinayo ama si lagu difaacayo iyaga oo ahaa marba jirtay ay lagama maarmaan ahayd wacyigelin kasta haddii aan loo dhiibin xidigaha geeska inaanay gaarin meeshii loo baahnaa hase yeeshee sannadihii ugu dambeysay waxa ay ka baxeen baraha bulshada maadaama uu iminka lagu tartamayo dhinaca tiknoolojiyadda ayna tahay awoodda keliyata ee lagu kala adkaan karo adduunka marka loo eego soomaaliduna ay si weyn ula jaanqaadayso waxa ku jira kooxda dayaxbaan xidigo caanka ah baraha bulshada oo ugu horeeyo Cali Seki Najma Nashaad Cabdijibaar Gacaliye iyo xubno kale oo tiro badan oo caan ka ah baraha bulshada waxaana ay tani fududeynaysaa in jawaabahoodu ay si degdeg ah u faafto maadaama oo ay yihiin dhalinyaro cod toolmoon leh shacabka Soomaalilan ay si weyn u jecel yihiin waxa sida oo kale ay ku kala baxayaan labadan kooxood ee haatan isu jawaabaya sida uu Daahe Cabdigaas oo ah abwaanka hoggaaminaya kooxda dayaxbaan ballan qaaday dhinaca abwaaniinta iyo erayada mugga leh sida loo sameynayo taasi oo noqonaysa iyaduna masale kale oo loo eegayo dhinaca suugaanta kooxda xidigaha geeska ayaa iyaduna waxa ay gacan weyn ka helaysaa xisbiga isbeddel doonka ah ee wadani kaasi oo ay haatan u qaadeen heesihii ugu badnaa toddobaadkii ugu dambeysay waxaana faafinaya wacyigelinta ay ku lifaaqeen muusikada iyo codadkooda toolmoon taageerayaasha xisbiga wadani iyo cid kasta oo la aragti noqon karta heesaha ay soo qaadeen xidigaha geesku balse labadan kooxood ayaa la filayaa inay ku kala baxaan.